kulan wanaagsan khiyaarteena ku soo dhawaada muuqaalkan waxaan diirada aan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar barnaamijku waxa taa bagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones aanu ku bilownay markaasi hareegii hore ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid بدي ميتوفيتش ميتوفيتش wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada in adiga kubadda cagta malak inay qaadato ninkii Kylian Mbappe ahaa maruu ka hadlayay uu dhibay heshiiskiisa iyo maadaama ninkan si rasmi isagu almost uga tagi doono oo dhahayto dhan bay tilmaantay Fabrizio iyo Liverpool rakarna ay ka hadleen dabcan waxa laga hadlay Madrid ku biiristeeda ninkan baa ka hadlay wuxuu leeyahay anigu fakar iyo waliba tala kale baan qabaa xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu inuu yiri horta waxa ka hadina Serb uu la hadlay wuxuu yiri laacibiin ka muhiimsan naadiga ma jirto markaasi tanina wuu ogyahay markaasi Perez dabcan naadigu waa inay markaa la socotaa way adag tahay buu yiri Perez in laacibiin isagu uu iibiyo dabcan uu soo iibiyo ahaato magaalka magacyo waaweyn tusaale wuxuu yiri Vigo iyo Fernando Hierro iyo Raul Iker Casillas iyo Sergio Ramos laacibiin way adag tahay buu yiri waaweyn in la sii iibiyo laakiin haddana way dhacday buu leeyahay dabcan cidna ma filayn buu yiri laacibiinta haddaan ku sheegayo inay baxayaan kooxda kubadda cagta Madrid ay ka tagayaan laakiin way dhacday ba markaasi lix laacib oo waaweyn kooxda inay joogaan mushkilad bay keeni doontaa buu yiri dabcan jawiga ayuu fasaadin doonaa dabcan cid kasta waxay rabtaa inay ciyaarto markaa wuxuu ka hadlay anigu hore baan uga hadlay waxaan yiri Vinicius iyo Mbappe miyaa la isku hayn karaa taas su'aal baa ka keenay waan arki doonaa marka ninkana saas buu leeyahay Mitrovic saas buu isagu qabaa waan arki doonaa Rodrigo buu yiri laacib cajiiba si wanaagsan buu ciyaaraya markaad fiirisid buu yiri dhaqdhaqaaqiisi caqliyan cunuga isugu fiican yahay waayo horta Rodrigo waa baxayaa shakiga ma jiro ninkan isagu inuu baxi doono sababtoo ah macquul ma inaad ku qancisid adigoo haddana iyadoo duruuftaasi jirta xaaladaasi jirto in aad tiraadid sii joog waa adkaanaysaa markaasi warkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah isla markaana aan markaa soo qaadan doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona miyay suuragal tahay in uu ciyaaro Dion iyo Pedri labadaba kulanka Paris Saint Germain oo toddobaadka dambe ah markaasi marka la eego Dion dhaawac buu isagu qabaa xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan labaduba inay suurtagal tahay inay ciyaaraan kulanka soo aadan haa labada waxaa leeyahay diyaar bay u noqon karaan kulanka soo aadan rajo weyn baana laga qabaa markaasi marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyay saas bay sheegayaan Dion dodo wanaagsan buu isagu hayaa xogii ugu dambeeyay marka saas bay tilmaameen La Republica oo markaasi Trianiga laga leeyahay waxa leedahay Manchester United ma rabto iyadoo haddii inay la xaajooto nadiga kubadda cagta Juventus oo warar baa jiray markaasi oo qiimo waali ah ayay sheeganaysaa Juventus oo ah 100 milyan 80 milyan marka naadigu markii la fiiriyo duruufo badan baa markaasi ku xeeran Manchester United lafsadeedu waxay ka rabtaa xidig hadda waxaa leeyahay naadiyo badan oo suuqa hadda ku jira ayaa jira oo xidiga markaasi iyagu difaacyo iibinaya maanaanta oo kale hadda xidigaas bay rabtaa inay iibso markaa xidig la yiraahdo Bremer ay Juventus ka doonayaan Juventus iyadu way isfahmi la'yihiin waxaana isku fahmi la'yihiin siyaqada iyo qaabka loo marayo markaasi qaabka loo marayo waxaan ula jeedaa xoogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen nadii kubadda cagta Juventus 100 milyan ku dhawaad ay doonayso 60 milyan qiimihiisa lagu burburin karo almost 60 milyan bay rabaan inay bixiyaan maba rabaan bay inay la hadlaanba markaasi marka Bremer ma yahay marka xidigii munaasabka ku ahaa mise waqtigii wayuu ayaan u sheegi doonaa nadii kubadda cagta Manchester United xogtii ugu dambeysay sidaasi bay tilmaamaysaa caawa waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Grealish dabcan taageerayaashii ugu aad bay u amaanayeen waqtigii ugu dambeeyay laakiin waxaa jira kuwo kale inta badan ku fooriya ninkana ma jecla isagu lagu fooriyo wuxuu leeyahay maxaad igu foorinaysaan maxaa la igu qeylinayaa maxaa la igu maagayaa anigu maxaan haleeyay odagu warkiisu waa cad yahay markaa sida kelmaddu macne u leedahay laakiin waa taqaanaa ma la iska yareeyo kubadda cagtu ma jirto wax la yiraahdo isi qiil iyo waxaas ma jiro halrabaa inaad marka ay fursadda kuu timaado inaad ka faa'iidaysato Grealish waa legend waa soo dadaalay laakiin sidii la rabay Manchester City maaha Barcelona isha baa lagu hayaa dabcan see horyaalka ku rabtaa markaasi horyaalka see iyadu ugu guuleysan kartaa horyaalka see ugu guuleysan karto imtixaan adag baa kaga horreeya markaad fiirisid Barcelona waxay soo bandhigtay Abriil kulamadeed ay ciyaari doonaan fiiri Abriil
وعيالي دونان بي اس جي مركز عيالي دونان ها بي اس جي وعيالي دونان سيدوك اللاس بالمس بعيالي دونان بي اس جي بيهدنا لعيالي دونان كدبنا كلاسيكا بي لعيالي دونان يعني وحان اوغان دونان هي المدريد مركي لو عياريان بيشان وحاسي عاد اوكال عدان دونا برشون انت اسعوتا ما كوب بي اسعوتا ما هوريال بي اسعوتا مجبيونيسيك بي اسعوتا ساس بي اسعوتا ما وكال عدان ايو خول بمركا سببتو هادي بي اس جي لوضا لوك ايا لاس بالمس اي كسو دمادان كوي لا تكا ابريل وحان سوغي دونا كلاسيكو او ايشا لوغو هين دونا سمركانا والوغو كلا بحيا والوغو كلا بحيا معنا وركو هواي كلاسيكو اما برشلونه وغود بيزا جمبيونسيغا اما غود بيزو هادي لا سو ريبو كلا كلاسيكو بي ايمانا يا ماركا افر عيشا با ودخينيسا لعي 10 كان دي سدان يين ده لباتني شمش كوي لا تك ماركاس عياري دونا يعني افر عيشا نسينا واي هيستان ماركاس ماركا ولا كلا بيخي دونا واخ بدن بان اوغان دونايو وركي اوغو واوينا واخا كاميدا سبب جيرتي ولا سو بنيغي مدخي فلينتا كوخدا كوبدا عاغتا ماركا باي ليفركوزن ايا و خو كاادلي سببتي كانتي نيكي فرناندو كارو و خو دي كاادلي سببتي كايا بسغو مدريد وسوغو بيرين طبعا انغو طلبان سينه بو يري كاي و ان كونيري جوك هلكن اسكا سو فرصه دا قادو باكي سو كوب انو غوليستو ورو طبعا و خا كاب ايبينا جيرسي طموح يربيتان لاعب كومار ده كوب بوربي كايفز مربين بويري سنه كلا سو ولا سو ريال مدريد سنه كخيغه مدريد سنه كخيغه بيرتين قادته لكن انا سنه دم خان وسوغي بيرات جيمينيسي كو ويستا اديغا ما عاي ام اسكلا سو جيمينيسي كو سو قاده ها لاعبين دم واوين با جيمينيسي غيرين او رونالدو نازاريو دليما جيمينيسي مهل يكن دم ما مقاده اوي مخا ada idinka iga sii doona laakin ibrahimovic ma qaaday ibrahimovic ah iyo de mahsuma inter mu ku qaaday ma garanayo waxaan waxa jirag badan oo caawin hadii ay qaaday idinka soo sii doono commentiga hooso marka gary neville oo kale wuxuu yiri arsenal sanadkan waa kacsan tahay ma arki karaan moogta real united iyo uma dul qaadan kariyaan arsenal oo koob qaadayso هذا سوا وا شقيستين هذا نينك هذا وشقيستو ما عدي كرت هذا يكو ما منو وري كرتا وحيري ما أركين بويري جرنبل كوحكو أتكين كرتا كوحدا كوبا دعك تمن سيتي ما بعرف بويرانى من سيتي على لقو أتكينا ما بقى من سنين بويري لكن واكل لقو أتكي هذا مركا ودع ذي بالله يا مركز وركي هو وينا ساسبيت المام يانو مركا وانا ركي دونا حقيقي جداً بيه الدنيا ده كوبا ده عايز تيجي كونه هايين وعندكوا شيء كدهنا أرسنال إيو مان سيتي أيها الجمبيونسيج سكواد يدهنا سوتو ما تغنى هدي مدريد أي كسر طلاب سوتو مان سيتي أو جودبان أو مدريد ريبان أرسنال باير يسوربت وأنا أمين السنة هاي السنة كان باير إن الريبة يو أرسنال يريبيشو ده مستحيل مجيران مركا وح لعي كرتين أصلاً فين الكسوارة تان مان سيتي أرسنال جمبيونس ليج فاينل كيسة كاسمي فاينل كيسة كور با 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 وكرة هاي سنة ورجم بينسي كيد ما با بس سمي فاينل كيسة كرة هاي سنة سايو أدم سنتين سيشار جريا سعبدين الله وذاك فلو دوبرت على فيسبوك فين لا تبجري دون تسلام